بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن داود يال هلكني وتيفيغا سومالي كابل حرنتي سنحي مقالات مغدش كشو دوادا وركي عالم كوحادي ورمي الدوراني وعفتاح معلورة غضبة وركي نوا وين وحاكم ذا رئيس الوزراء حكومة سومالية محمد حسين روبلا يا سكرلو عن باري فلكي الشباب يكوكوبين راشيني هنتي على هايين قناعة السوماليين حكومة الصومالية أيها الشاكتين قرقار دقدق للقاري الدونو دادكو أي ساميين أباراها كلو فتاي ديغانا كاترسان جبلان علمان داير أمين جيسو وكمد علمان دا قولها شعبك الصومالية أيها دولد الصومالية وباقي إن قرقار بنا دينو للقار شعبك كنول ديغانا دو أي أبارتو ساميسي قبلة الدلكا ويل الصوماليات أيها الوصا والرمي ياينو كوكو ليستيينو كمين نقضو علمان دا قولها ديغانك الدلكا كليانيقا داود دلن تاسوحا عيين غار كمدا غضبا بي وراركين هو ويناي ميكنا وجيجار قرو وراركاسي وكوكلا وفافاسان واركي او دان رئيس الوزراء حكومة دا صوماليا محمد حسين روبلا ياسيكو لو عمباريي فالكي اروكا الشباب حبناكا ترسان اي راشيني هانتيا إلا هايين غان عسا صوماليا يكو قبين ايو بادن حسان ايا واركان فافاينيا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلة أي وحاو عن باريه فالكي مانتا على الشباب أي كوك جروبين راشين يهانتي أي لهايان كان عصاته الصومالية دولايتك دقمدا واجد أقوى الكبكول وحاين تسالة أوتاهي إن كوحداني ميشو أقوفو كقارتي نحرز درادة إيوه أتوريد لأنتا داتك أي حيوان كبا فلالك نوعاني أها وحا أي صوتا حنايين سنضب بضن وأي كوحدة قودو من كوهيسي واجد يدهغانا كلا ايو يري رئيس الوزارة محمد حسين روبلة وحاو كو امانا يعيد مدى حوق دالكا اقر مشادا اي اقر مدين لبنياشا وحانا لقود بون ان ان ميل اغو سوودا جيسانو عدو غنالوشا او ديدن دادكينا ايو سيرا عيي رئيس الوزارة حكومة فدرالكا سوماليا محمد حسين روبلة ديك مدى واجد اي قبل كبكول ايام مدى كبدن طبان سانو وحا وقعدا ينصن تهي الشباب وحانا دور جير اي دولايت كدق مداسي كوكوبين قاديت راشين سيدي حلبان داهر امين جيسو وكمدا حلبان ادقلا شعب كي بارلبان كا سوماليا ايا اقوبا غي دولد سوماليا يعني قردار دق دق اي لقارتو دادكو اي هلكيين اباراها كل وفتاي قولا كاترسان دالكا سوماليا سعاد عبدالعيس داهر ايا وركان فافاي نيسا حلي قار كمدا قبلا دالكا اي كجرتا ابار دارن او اي لا dadka iyo dunyada ayaa xildhibaan daahir amiin jeeso waxa uu ugu baaqay dawladda Soomaaliya hay'adaha deeq bixiyasha in ay u gurmadaan deegaanada ay ka jirta abaarta baasan gobolada ay abaartu saameysay ayaa waxa ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Jubaland gobolada dalka haba kala daraalaanay abaar ayaa ka dhacay Hirshabeelle abaar xuna ka jirta Jubaland abaar ka jirta gobollo badan oo dalka ayaa kuleyl iyo biilaan ay ka jiraan gobollada ugu daran runtii waxa ka mid ah Jubada hoose iyo Jubada dhexe labadaba iyo gado saddexda gobol ee ay ka kooban tahay Juba abaar aan caadi ahayn ayaa ka jirta waxaan rabaa oo aan ka codsanayaa dawladda federaalka hay'adaha samafalka in iyo dadka muxsiniinta ee wax haysta in dadkaas ay u arxamaan abaar aan caadi ahayn laga soo sheegayaa saddexda gobol muxuu ahaa saacadan hadda aan joogo 25 daqiiqo ka hor ayaan waxaan la hadlay dad ku nool baadiyaha Jubada hoose ku nool oo ah dhulkii runtii ugu qaboobnaay abaartiisa ay sareed ah abaar aad u xun oo dadkii dunida ay la'aanayeen ayaa liiga soo sheegay gada sidoo kale dhibaato laga sheegayaa walow aan ognahay in goboladaas intooda badan dad arxalaabiyaal ay ka tariyaan sida shabaabko kale oo aan si dawladda federaalka ay wax u gaarsiisa ay adkaan doonta haddana qof tuur leh tabas u saaxda ma waayo dadkeenni waayo dadka la aanayo in muxuu ahaay wasaaradda gargaarka arintaas ay maskaxshiil ka sameyso dhanka kale xildhibaanka ayaa xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Guraceel ee u dhexeysa Galmudug iyo Eelsuna ku baaqay in wadahadal lagu xalliyo tabashooyinka jira
loona turo dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan daafaha magaalada Gurceel. Waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalaha muxuu ahaa Ahlus Sunna iyo Galmudug inay muxuu ahaa dadkii oo dhibaateysan roobaab yaraa xalay iyo shalay aan ka arkay dadkii banaanka ay ku qoyan yihiin magaalada Gurceel laga barakacay in muxuu ahaa waawaan iyo wada hadal lala galo ayadoo aan wax loo dhimeynin dowladnimada Galmudug iyadoo wax loo dhimeyn walaalaha Ahlus Sunna culimadeena sharafta leh ee Ahlus Sunna wal Jamaaca waxaan ka codsanaynaa ummadoo dhan waa Ahlus Sunna wal Jamaaca waa un culimadii Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ee dadkaas muxuu ahaa diinta ugu soo muxuu ahaa qalbigooda iyo qulubtooda iyo afkooda iyo uurkooda iyo maskaxdooda Ilaahay uu ku beero quraanka waay ha u arxamaan dadkooda ha u arxamaan muxuu ahaa maamul ayaa ka jira meesha waagii hore oo Ahlus Sunna iyo ximin iyo xeeb iyo muxuu ahaa Galmudug oo hal xaafad iyo ma aha maamul la aqoonsan yahay adduunyada ay aqoonsan tahay ayaa ka jira waxaan idinka codsanayaa inaad u sabartiin haddiiba aad dhaliilsan tihiin maamulka oo aad maamulka dhaliilsan tihiin waqtiga uu leeyahay Sucaad Cabdicasiis Daahir telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaar degdeg ah la gaari doono dadku ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay gobollo ka tirsan dalkeena Soomaaliya Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinaya abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada Jubaland ayaa galaaftay ilaa iyo 34,000 oo neef sida ay sheegtay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubaland iyadoo sidoo kale laga cabsii qabo inay saameyn ku yeeshaan dadka biyo la'aanta sababtay on iyo haraad ayaa sidoo kale la soo sheegayaa in dhulka miyiga Jubaland ay ka jirto Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay gurmad degdeg ah oo loo fidinayo shacabka Jubaland ee abaaraha ba'an uu saameeyay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Jubaland loo gaarsiinayo gurmad kala duwan si loo caawiyo shacabka ku tabaaleysan halkaas Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay garab istaag iyo gurmad u fidiyaan bulshada reer Jubaland kuwaasoo abaartu si xun u saameysay sidoo kale waxa uu ugu baaqay hay'adaha samafalka qaramada midoobay iyo dhammaan deeq bixiyaasha caalamka in ay caawiyaan shacabka Jubaland halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubaland degaamada hoostaga xaqiiqdii dhawaaqna soo gaaray aad ayuu u sarreeyaa horena waan uga hadlay sidaa darteed waxaan maanta go'aansannay inaan bilowno dardargelinno korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan degaanada hoostaga Jubaland oo ay saameysay abaarta aadka u xun ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawina ah iyo wixii dhaqaale ah hadduu alle idma berri ama berri dambe sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan garbaha isqabsadaan ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een biyo la'aan baahsan ayaa jirta sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay'adaha samafalka ee qaramada midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobollada ay hoostagaan dowlad goboleedka Jubaland Ayuub Aadan Xasan Soomaali Cable magaalada Muqdisho Ururka SJS ayaa magaalada Jowhar ka daafuray tobabar looga hadlayo xorriyadda hadalka Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay SJS ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ku qabtay tobabar ku saabsan xorriyadda saxaafadda iyo badqabka wariyaasha tobabarkan ayaa waxaa ka faa'iideystay ku dhawaad 25 saxafi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid qaar ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Jowhar iyo wakiil wareedyo ka socday qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida tobabarkan oo iska kaashanayeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo dowladda Kanada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha dhexe Gaashaanle dhexe Aadan Yarow isagoona ka hadlay tobabarkan xorriyadda warbaahinta iyo badqabka saxafiga hadle
ما دام الله قبنا يو صحفيين تا قبل كشبيلة ده دولة دهير شبيلة سمنار لقو بتبادين أيو صحفيين تا بتباد الصحفيين تا لقو ما عابو إن ماشي عن لوقة آدم وفر حسن هاي هدي أن محوقة هاي وحي الكود در الصحفيين تو مرنا وآد بي في عيهن مرنا وحيهن مركي حيه وحوية مركي ببنا يعني شيء مركي أركان وحلو بهاي هاي إني دميان أو يقابيان وأقنا هاي ظروف تأي كل شغيان وأقنا هاي نبك أي مران وأقنا هاي سين لود دلو مالها أي قلان وأدتك هو مالها وخطر كسن قلوة يا صحفيكو أيقو الساس عندنا وحلو بهاي هاي ما دام أي نبكاس كل حجر عندنا الصبر إني كدران وحيارة إن للدمية أباهن أين بوبونين gabagabadii waxa madasha ka hadlay xogayaha ururka saxafiyinta Soomaaliyeed ee SJS Abdullah Ahmed Muumin isagoo ka warbixiyay toobarkan maanta ay magaalada Johor ugu qabteen wariyasha ka howlgala magaaladaasi bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu aan ka bilaabo taliyaha qaybta booliska adeero agaasimaha idaacadaha وريشة سوماليات ككل السعودية وربعين تغيبه ككل دون أو توبر كان كو عزوني نك قب قلان صاحب بدي إجلس أو سفري مقدشو أورك سعفين تا إس جي إس وهالك أويم توبر كا إن وقبتان وريشة رير جوهر لما أنتي نسوح ونكسن ومالين كلا وفرح له أنا يومركي يقول ريسي وجوهر إما دو توبر كو قبتو معهن وحن رجينا إن سن مركي وقدم بيسنا نقولن أمر كان أنصار لابد توبركان وجدديس أقوين وحيدة هاي بتقبك يو أمنجا ورياشة سيد الله هجاجين لها سيد الله كبعين لها حرية دا صحافة دا يو ورياشة تيودو دا حقة وحصوصاركا تيودو دا حقة أليكسيجا على ذا التكنولوجيا دا يو تعقوم مهم صنع جودهان بتقبك وذا إني بتقولي دا سدح معلومات أيوس عندنا وحن ربعنا أمها دعليو لمان ورباهين تكسو قيب قشي توابركان سيدة فوران سيدة سيمان لمان دادك قيبه سيكل دوني ورباهين تقو جوهر اي اقو دفع دي سنعيان وحن أمها دعلنا يا دولة كندا ونقو تاغيرتي توابركان اي توابركالي وحو قيبك ياهي مشروع توابرق اسدبايا له او حريرسان او صوماليو لن انكسو ودني oo aan wariyasha gobolada dalka oo dhan ku tababareynay magaalada Muqdisho ku soo tababarnay mid kan kii ku horeeyay waxaan ku soo tababarnay magaalada Gaalkacyo kana waa kii saddexaad oo aan keenay Hirshabeelle kuwa kale ku xigo magaalooyin kale aan keenin hadii la yiraahdo waxa sidoo kale noo daba yaala tababar kale oo wariyashiina hadda inta tababar ku qaatay qorsheheenu yahay inaan Jowhar ka kaxeyno oo aan geeyno Xamar oo aan tababar kale ku soo siino qarkoodna aan ka dhexulano dad iyaga laftooda tababar sii bixiya oo tababar macallinimo aan ugu qaadno Nairobi hadii Ilaahay raado laakiin kan waa bilowga jidkii lagu gaari lahaa arintaas ayaan maanta beerteedeen faleena maanta bilaabayna hadii Ilaahay raado waxaan rabnaa marka waxaan la joogo taliyaha qaybta isagaan rabaan ku soo dhawayn rabaa laakiin inta ka horreysa waxaan rabaa inaan ka codsado hortiisa wariyaha Soomaaliya taliya inta badan ku nool Jowhar waa la xiraa waxaa looga yeeraa meelaha booliska caqabaday la kulmaan wada shaqeynta booliska iyo wariyash inay hagaagto Ismaaciladan Brisbane Television ka Soomaali Cable magaalada Muqdisho wiil Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa inuu si rasmi ah uga mid noqday golaha deegaanka ee dalka Talyaaniga wiil Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guuleystay inuu ka mid noqdo xilibanada golaha deegaanka ee dalka Talyaaniga Abdullahi Ahmed Macallim oo ah wiil dhalinyaro ah oo salaahan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa habeenkii Isniinta noqday qofkii ugu horeeyay ee muhaajir oo ka mid noqda xilibanada golyaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga Abdullahi ayaa ku guuleystay mid ka mid ah 24 kursi ee golaha deegaanka magaalada Torino ee waqooyiga dalka Talyaaniga kadib markii ay sharxeen xisbiga dimuqraadiga Abdullahi Ahmed Macallim ayaa dalka Talyaaniga tahriiban ku galay sanadii 2008 xilligaasi oo uu maray badda waxaana uu noqonayaa qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee si rasmi ah ugu guuleystay inuu ka mid noqdo golaha deegaanka waa golaha golyaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga arday dhigata dugsi Qur'aan ku yaala wada dhexdeeda ayaa halis ugu jira inay jiiraan gawaarida dadweynaha
iyadoona macalinka dhiga dugsigaasi uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan isla markaasna ay la dhisaan dugsigaasi. Wariyahayga Ismaaciil Bareyse oo booqday dugsigan ku yaalla waddada dhinaceeda ee xaaladan halista ku jira ayaa warkan inoo faahfaahinaya. halkan oo ah meel wada ah ayay ku bartaan quraanka kariimka ee kalaamka alle balse waxay halis weyn ugu jiraan gaadiidka isticmaasha waddadan waxaana sababay in waddadan ay ku bartaan dugsiga ardaydan kadib markii laga baxsaday halkii ay ku dhigan jireen quraanka kariimka macalin cabdiraxmaan sheekh cabdiqaadir waa maamulaha guud ee dugsiga waxa uu ii sheegay in muddo 14 sano ah uu si bilaash ah ku barayay quraanka ardaydan taasina uu ka ballanqaaday aabbihii oo geeriyooday balse iminka uusan awoodin inuu dugsi meel ugu dhiso taasina ay sababtay in halkan ay wax ku bartaan ardaydan dugsigan anigoo 14 meelaha sano jir aabe ii dhiibay marka alxamdulilaah haddana waxaan jiraa da'deeda 42 meelahaas intaasan dugsigan ahaaya marka dugsigu alxamdulilaah dhib ma ku qabin waa iska haynay marka waa hooshiisa noo socotay marka alxamdulilaah dugsigu wuxuu ahaa meel islaameed oo ku yaalay cid leena siisa marka horeba haddana anoo ogeyn aan ka war haynin nala yiray waa la gatay macalin adigoo yacni muddo cayiman gudahooda ugu baahaa la yiray meel ugu raadso muddadii lay go'aamiyey aniga meel u raadsa la yiray waan raadi meelaan gelin boondheer agta aan saaro ma jirto waagi hore meel la hela jiray hadda hoogaa nabadgelyaraa la dareemo hayaahay qof kasta meeshiis waa u baahdo waa dhistay marka hadda dugsigii annaga aan joognay intaas annaga aan joognayna aanu qorgatay hadda sida aad noo jiid waaba naga daacado meel aan isteegno oo aan wax ku dhigno malahan loox aan ku dhigno malahan wallaahi ardayda intaan hadda intood way maqan yihiin iskoolada jiraan oo adiga 150 way gaarayaan san dareemay 150 aqawad weyn waxa waaye dugsiga marka hore anaga aan joogno kan oo ahay waa la niibay waa la gatay maahino waa la gatay hadda aqabada jirta waxa weeye hadda saasa baawur meesha gaariga meesha maray u jeeda marka aan jid wadan joogna baawur hadii hata soo fariino goosto anaga korkiina ku imaana meel yani ilmihi lagu haayo malahan haddii waa kala deeha hadda quraan doonto inta quraacda aan jiro ma sii maqnaan karo walwalaa ihaayo ilmihi banaanka ii joogaan meel aan wax ku dhigo malahan saasaan u taaganahay oo ilaahay nuugu ogyahay meel aan wax ka raadinina malahan marka dhibaato xoog lehana hayso haddii hadda roob yimaado kala arar waay qoraxda hadii dhinaca ay ka soo baxdo waa kasa haddana ka tag waay marka laga soo taga ardaydan da'da yar waxaa jira maamooyin sida idin muuqata qayb ka ah ardayda halkan wax ka barata wayahay imaam waxaan rabaa marka hore magacaaga inaad ku bilowdo kadibna aad ka warbixisa caqabadan idin soo wajahday aniga aamina cali xuseen alay dhahaa dugsigan waxa uu furan yahay 18 sano uu furan yahay hadda waa nagala soo bixiyey waxaan ku dhiganaa banaanka wax badanaa banaankan joognaa ku dayacanahay ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa yow ilaahay inta oo qur-aanka rajo ka leh oo muxuuta diinta rajaynaysa inay wax ku hesho oo ilaahay xaggiis wax uga hesho waxaan ka rajaynaynaa inay muxuuta nafiiriyaan ee na caawiyaan ee wax noo qabtaan 18 sano dugsigaan dhiganayne dugsiga hadda waa dayacanahay dugsi waa nagala baxay guri waa nagala baxsaday adiga haddana muddo 1 sano meeshaa banaankaanaan fadhinaa waxaan rabaa muslimiinto dhan inta diinta jecel oo ilaahay subxaanahu watacaala taqaan ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa inay noo miciinaan ee iyagana wax noo qabtaan ilaahay wejigiisa biri yowmil qiyaama iyo kana ay ku faa'iidaan annagana adduunka aan diinta wax ku baranno waxaan rabnaa muslimiinto dhan dal iyo dabad wixii jooga inay noo miciinaan ay wax noo taraan ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow iyagana ay islaanka noo miciino ayaan ka baryaynaa ardaydan oo gaaraya ilaa iyo 150 arday halkan ayay ku baranayaan quraanka kariimka halkan waa meel wada ah isla markaana meel aan sidaas ugu fogeyn ah xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho waxa ay riski ugu jiraan gaadiidka wadadan adeegsanaya sida oo kale haddii uu roob yimaado amaba ay qorraxda cadceed ay ku timaado dhib weyn ayay ku tahay ardaydan macalinka oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay meel hooya u dhisaan ardaydan isla markaana ay ku sadaqaystaan insha allahu taala waxaan ugu baaqaan ka codsanaa dadka meel kasta ay joogaan muslimiinta ay joogaan ay ku nool yihiin idii damqashaba leh
إن نقصو دم قطا المحان أنا نقصو دم قطانو مال أي نوصا ميان أنك أتسان لها إن شاء الله تعالى إله إذن كيس ولي بسيت نقص الله إن شاء الله لابد لنبران وطا لابد بهرمود واي فروشان طمون إتدابا أفرتن إسيديد أفرتن إلا والي قلسو حرير كرا تدابا سيديتن إساقال لواتن أفر tomon isidid isagana waligaa soo xariir kara labadaas lambar baa waligaa soo xariir kara ismaaciil aadan brisa telefishinka Soomaali cable magaalada Muqdisho qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toos ah idin kaga imaanaya TV-ga Soomaali cable xarunta saddexe ee magaalada Muqdisho aniga Cabdi Axmed Cali Nuur ee warramay daawadayaal warkan lacaynta ku doono sidaas iyo nabadgelyo